wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dowladda bakistan oo u hanjabtay dalkaasi yahuudda dalka bakistan waa dowladda islaamka ah oo keliya ee haysta hubka nukleerka ee adduunka laga cabsaday islamarkaasina wax gumaada waxayna ku baaqday in si deg deg ah ay yahuudda u joojiyaan weerrada ay ku qaadayaan shacabka reer kasa isla markaasina xasuuqa ba'an ae halkaasi ka geysanayaan ciidamada bakistan waxay israa'iil ugu baaqeen in si deg deg ah ay u joojiso duqaymaha shacabka reer kasa taliyaha <imitation> ciidanka bakistan jenaraal caasim muniir oo kulan la qaadanayay safiirka falastiin <imitation> u fadhiya islamabad ambasador axmed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii xaalad deg deg ah looga gaari lahaa marinka kasa islamarkaasina bakistan ay garab ugu baahan yihiin reer falastiin haddaba taliyaha bakistan wuxuu ballan qaaday in ay diyaar la tahay bakistan wax kasta oo lagu garab istaagayo walaalaha reer falastiin mar uu khudbad halkaasi ka jeedinayey ayaa waxa uu yidhi yahuudda looma dul qaadan karo xasuuqa ee ka wadda magaalada kasa haweenka iyo carruurta ay laanayso islamarkaasina dowlado badan oo islaam ah ayaa ku farxay maadaama bakistan ay tahay dowladda islaamka oo keliya ee haysta hubka nukleerka ah haddii ay mar u soo jeesato dhankan waxaa hubaal ah inay israa'iil ee isgaabi doonto bakistan ayaa waxaa dagaal uu kula furan yahay ama cadowtimo aad u dheer dalkaasi hindiya si kastaba ha ahaatee dowladii islaamka ee ugu awooda badnaa ee nukler ka haystay mar haddii ay yuhuudda u soo jeesteen xaaladdu aad ayay usii cakrimaysaa ayay qabiirada dhahayaan dhinaca kale duqayn cirka ah oo ay yuhuudda ka geysteen garoonka diyaaradaha ee xalab shalay oo arbac ahee diyaaradaha yuhuudda ayaa duqayn cirka ah ku qaaday garoonka caalamiga ah ee xalab ee waqooyiga suuriya halkaas oo ay ka geysteen khasaaro nafeed sida uu sheegay telefishinka rasmiga ah ee suuriya إلى إيه كترس سن السورية جا سوريا جا يهودا أي شيئين عذو جيهود أي فريين ويرر ننك عركة آه أو أي كسو قادين ننك بدا أي قلبات كالتاكيا إيغو برت المامي سريق غرون كعالميغا أي ألبو إسوغو إيه حسي إن بربر أوسو dhabbaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonkaasi dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa diiday inay ka hadlaan in ay shalay bartilmaamaysadeen garoonka diyaaradaha oo aan shaqayn tan iyo labiyi labaatankii bishani oktoobar kadib markii weerar gantaallo ah oo ay yuhuudda horay ku qaadeen islamarkaasina garoonka ay burburiyeen garoommada diyaaradaha ee dimishikh iyo xalab ee labada garoon ee ugu waaweyn suuriya ayaa shaqola'aan ah axaddii lasoo dhaafay taasoo ka dhalatay duqayn ay yuhuudda isku mar la beegsadeen taasoo keentay khasaaro bini-aadinimo sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee dalkaasi suuriya wasaaradda gaadiidka ee suuriya ayaa ku dhawaaqday wareejinta duulimaadyada la qorsheeyey iyada oo loo maraya garoommada dimishikh iyo xalab soo gelidda iyo kabixista iyadoo lasii marayo garoonka caalamiga ah ee latakiya ee galbeedka dalkaasi magaalada dara siddeed askari oo suuriyaan ah ayaa lagu dilay toddoba kalena waa lagu dhaawacay subaxnimadii arbacada taasoo ka dhalatay weerar ay yahuudda ku qaadeen saldhigyo militari oo ku yaalla baadiyaha daraa ee koonfur galbeed ee waddanka siriya sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee suuriya wakaaladda wararka ee suuriya sana oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in cadowga yahuudda ay shalay kowdiii afartan iyo shan daqiiqa subaxnimo weerar xagga cirka ah ee ay ka fuliyeen deegaanka golon ee suuriya ee la haysto halkaasi oo ay ku dileen siddeed askari todobo kalena waa ay ku dhaawaceen isla markaasina ay khasaaraha hantiyeed gaarsiiyeen goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin kuwaas oo la duqeeyey haddaba yuhuudda cadowgeeda ayaa batay siriya waa laga <laughs> soo duqaynayaa lubnaan hadhihin magaalada kasa dhinaca kale xubno ka tirsan qoyska weriyihii weynaa ee aljazeira ayaa ku shahiiday duqaymaa israa'iil la beegsadeen guri ay halkaasi ku barakaceen waalid aldahdo ayaa ku jira xaaskiisa wiil oo dhalay iyo gabadhiisa ayaa ku shahiiday duqayn yuhuudda ay la beegsadeen guri ay ku barakaceen oo ku yaalla xerada nusayrad ee bartamaha marinka kasa weriyaha ayaa aljazeira halkaas uga soo hadli jiray asigoo soo tebin jiray xasuuqa ba'an ee yahuudda ka geysanayaan weriyaha aljazeera oo ka soo warameeya xafiiska aljazeera ee qasa ayaa waxa uu la yaabay duullaanka ay israa'iil ku hayso deegaanka ay qoyskiisa gabaadka ka dhigteen ee koonfurta dooxada khasa taas oo ka mid ah meelaha gumaystaha uu horay u sheegay inay gabaad u aadaan laakiin dadkii halkaasi u qaxay ayaa lagu duqeeyey weriyahana waxaa ku dhintay qoyskiisa muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya asigoo oynaya islamarkaasina wiilkiisa dul taagan oo weliba xihan dharkii xabadaha aan karin ee weriinimo humaystaha yahuudda ayaa ka codsaday falastiiniyiinta ku sugan marinka kasa inay u dhaqaaqaan dhanka koonfureed si ay uga badbaadaan duqaymaha ay ilaa iminka ku wadaan hase ahaatee dadkii ka qaxay meeshii ay u qaxeen amaba xeryihi ay aadeen ayay duqeeyeen fadlan dib udaaw wararkeenii hore eecalansidamdi ururka xamaas oo gantaallo ku harqiyay caasimadda yuhuudda isla markaasina kala carar xooggan ayaa ka dhacay awood xooggan ayay yeesheen madaxweynaha turkiga oo digniin soo diray islamarkaasina baajiyey inuu u safro dalkaasi yuhuudda xamaas oo guulo waaweyn ka gaarta dhanka badda islamarkaasina weerar cir iyo dhul ah ku wadda yuhuudda aan ku horreeya gantaallo aad u xoogan ayaa ku dhacaya caasimadda dalkaasi yahuudda dhinaca kale iska caabinta falistiiniinta ayaa maanta qaaday weeraro gantaallo ah oo ay ku bartilmaameysadeen caasimadda dalkaasi yuhuudda iyo magaalooyin ku deedsan waqooyiga bari ee koonfurta sida ay sheegeen ciidammada yuhuudda warbaahinta yuhuudda ayaa ku warantay tiro khasaare ah oo ka dhashay weeraradaasi warbaahinta yuhuudda ayaa ku warrantay tiro khasaare ah oo ka dhashay weeraradani oo u sidoo kale ku jiro garoonka diyaaradaha ee bengureon janaal labaiyo toban ee ka soo baxay yahuudda ayaa sheegay in weerar gantaal uu ku dhacay ugu yaraan laba guri oo ku yaala deegaanka alhay menashe ee waqooyiga daanta galbeed dhankiisa afhayeenka ciidamada yuhuudda jenaraal daniel ayaa sheegay in xamaas ay weli awood u leedahay inay soo tuurto gantaalo awood badan oo yuhuudda ama caasimadda meel kasta duqaynaya waxa uu sidoo kale yidhi weli ciidamada yahuudda uma suuro gelin inay gacanta ku dhigaan meesha gantaallada laga soo tuurayo wuxuu intaasi ku daray in ciidanka ay hor yaallaan toddobaadyo badan oo howlgal ahi isla markaasina ay ku shaqayn doonaan sida uu yidhi go'aannada siyaasadda dalka si kastaba ha ahaatee waxaa la arkaya muuqaal la soo duubay oo lagu harqinayo gantaallo culus caasimadda xamaas ayaa weli awood ku leh inay tuurto gantaalada sida tooska u duqaynaya caasimadda yuhuudda madaxweyne erdogan waxaan ku baaqayaa xabad joojin laga sameeyo magaalada kasa xamaasna waa dhaqdhaqaaq xorayn ah ee ma ahan argagixiso ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi turkiga ayaa arbacadani ku eedeeyey isra'il inay qaaday weeraradii ugu naxariista badnaa taarikhda adduunka muddo laba toddobaad ka badan ee dagaalka ay ku qaaday marinka kasa wuxuuna ku tilmaamay dhaqdhaqaaq iska caabin islaamiga ee xamaas inuu yahay dhaqdhaqaaq xorayn doon ahi uusan ahayn argagixiso erdogan ayaa khudbad ka jeediyey kulan uu la yeeshay wakiilada xisbiga cadaalada iyo horumarinta ee baarlamaanka ku jira waxa uu sheegay inuu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa yahuudda oo ku saabsan dagaalka ay ku hayso gasa kaas oo ilaa hadda ay ku dhinteen ku dhowaad lix kun oo qofood oo shahiidayaal ah iyo in ka badan lix iyo toban kun oo qofood ayaa ku dhaawacmay madaxweyneha turkiga ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega islamarkaasina <laughs> la furo waddo bini'aadinimo oo deg deg ahi si gargaar loo gaarsiiyo marinka kasa iyadoo aan la hor istaagin wuxuuna tilmaamay in dalkiisa uu marinka kasa u diray isbitaallo garoon oo ay ku jiraan matoorada korontada isagoo ku nuuxnuuxsaday in imaatinkooda aysan noqon doonin in laga hor istaago waxa uu sheegay in xamaas aysan ahayn argagixiso balse ay tahay dhaqdhaqaaq xurayn iyo koox mujaahidiin ah u halgamaysa ilaalinta iyo xuraynta dhulkeedii mar hore laga qaatay erdogan ayaa cambaareeyey taageerada reer galbeedka ee dagaalka yahuudda isagoo sheegay in israa'il aysan sidaan kusii socon karin xitaa haddii maraykanka iyo reer galbeedka ay garab istaagaan ayuu yidhi taas ayaa loo fasiran karaa hanjabaad toos ahi isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi dagaalka yugurayn waxaa jira kuwo dunida aas-aasay maantana ay indhaha ka qarsadaan waxa ka dhacaya magaalada kasa geesta kale ururka xesbullah ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday xadka ay la leeyihiin yahuudda isla markaasina ciidamo aad u fara badan oo yahuud ah ayaa la weeraray sida wararkii ugu dambeeye ay sheegayaan xisbullah ayaa soo bandhigtay awood cusub isla markaasina militariga yuhuudda ayaa ku dhawaaqay in xisbullah ay awood cusub la soo baxday isla markaasina aysan ahayn in dhankaasi dagaal xooggan noogala fudo calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskrybe saar jannalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid